caasimadii degmo waa farqiga u dhaxeeya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 2007 iyo 2023 waqtigii ay ku jirtay gacanta maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ayaa waxa ay ahayd degmo ka tirsan gobolka Sool waxaana aynu isku barbar dhigaynaa baahinteenan Laascaanood maxay ku kala duwan tahay shalay iyo maanta kaabeyaasha dhaqaalaha caafimaadka waxbarashada iyo horumarka ka hana qaaday 15 sanadood ee ugu dambeysay ay Somaliland gacanta ku haysay iyo intii ka horeysay oo ay ahayd magaalo ka aradan nolosha asaasiga ah ee bini'aadamka laga maarmaanka waa warbaahinta xogagal oo arintaasi diiradda saartay iyo warbixintan aynu ku guda jirno ayaad kaga bogan doontaa 15 bishii tobnaad 2007 ayay la wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyadoo xilligaasi ahayd degmo ka tirsan gobolkaasi kana aradnayd nolosha asaasiga ah ee bini'aadamka laga maarmaanka u ah intaasi wixii ka horeysay oo uu gacanta ku hayay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa waxa ay ahayd magaalo ka aradan kala dambeynta iyo nabadgelyada waxa ka dhici jiray ugaarshi joogto ah oo aan loo miidaan deyin kaasi oo lagu hayay dadka reer Laascaanood xilliga sidoo kale magaalada waxa ka muuqday burbur iyo dayac fara badan oo aanay ku xijisan karayn inay noqoto xarunta gobolka Sool magaalada Laascaanood waxbarashada caafimaadka biyaha iyo wadooyinka ayaa ahaa kuwo aan la hadal hayn oo waqtigaasi maamulkii Puntland haystay aan waxba ka dhaqaajin guutooyin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ayaa ku ruqaansaday 2007 bishii tobnaad 15keedii xilligaasina waxa madaxweynaha ahaa Daahir Riyaale Kaahin oo ku guuleystay magaalada Laascaanood inuu gacanta Somaliland ku soo celiyo sidoo kale waxa uu horseed u ahaa horumarka iyo nabadgelyada ay maanta magaaladani ku naaloonayso ugu horeyna Somaliland halkan talaabooyinkii ay ka qaaday ayaa waxa kow ka ahaa inay nabadgelyada iyo xasiloonida dejiso caafimaadka biyaha iyo nolosha asaasiga ah ayaa soo noqday magaaladuna waxa ay samaysay koboc dhaqaale waxana ay waqtigan la tartamaysaa dhigeeda ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa ay noqotay caasimadda gobolka Sool 15 sanadood ee ugu dambeysay horumarka ay magaaladani gaadhay ayaa waxa lagu qiyaasayaa intii ay jirtay inay hore u soo gaareen xataa dadkeeda oo dib u dhis ku sameeyay ayaa waxa u suurto gelisay nabadgelyada iyo xasiloonida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku hayaan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa 2007 iyo 2023 isu jirta farqi cirka iyo dhulka hase yeeshee waxay rabtaa hadda inay dib u noqoto waxayse u baahan tahay tusida tayadeeda iyo horumarka ka taabagalay 15 sanadood ee ugu dambeysay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee Tree Free oo ku sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyaha maaliyadeed.